kubashinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Bircad xarunta gobolka Togdheer ka daafuray munaasabadda dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyeyaasha Soomaaliland oo 28-ka bisha la filayo inay guud ahaanba Soomaaliland ka qabsanto. Waxaa munaasabaddan dib u furista diiwaangelinta codbixiyeyaasha ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, barasaabada gobollada Togdheer iyo Oodweyne, maayarada degmooyinka Burco, Buuhoole iyo sidoo kale Oodweyne, Cuqaal, Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay munaasabadda dib u furista codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland gudoomiyaha Komishanka Gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uul ka socday Komishanka Qaranka Soomaaliland. Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inay diiwaan gelino waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadin ah oo aan hore isdiiwaan gelin. Xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaaray da'da qaangaarka ee 15 jirka asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo hal mar iyo in ka badan isdiiwaan geliyay kaarkiisii uu ka gubtay asaguna inuu isdiiwaan geliyo ayuu xaq u leeyahay. Dadkii isdiiwaan geliyay 2016 2022 diiwaangelihii aynu soo qabannay ee aan kaadharkoodii qaadan ayaguna way isdiiwaan geliyeen. Qof kasta oo haystay shahaadadii aynu siinay asaguna maanta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa kasta iyaduna qofkii uu kaarku ka lumay fursad wuxuu u haystaa inuu xogtiisa kaysan inuu la wadaago komishinka. Waxaan ku adkaynayaa bulshada reer gobolka Togdheer inay codkooda kaarka gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo dhammaan degmooyinka kale ee Oodweyne iyo Buuhoole iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba diiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa 28-ka bisha. Waxaan leenahay reer Burco in badan baad sheegateen magaaladii ragga, waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaarka qaadataan. Qof kasta oo kaarka qaata markaa wuxuu xaq u helayaa inuu doorashada soo socoto codeeyo. Dhammaan gobolka Togdheer waxaan leenahay inuu diyaar garowno diiwaangelinta. Iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana bulshada ku dhaqan gobollada Togdheer, Buuhoole iyo Oodweyne ugu baaqay inay qaataan kaararka diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka Oodweyne, maayarada degmooyinka Buuhoole, Burco iyo sidoo kale Oodweyne waxaana ka mid ah hadalladoodiisan. Maayarada waxa weeye hooyada bulshada, dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ama ka howlgelaya waa maayarada. Waxaan ku buurinaynaa shacabka meel kasta ay joogaan isugu yimaada inay kaarka qaataan. Si loogu buuriyo bulshadeennu oo kaar u qaadato oo berri u codeyso qof waliba meesha uu jecel yahay bal codka uu helo, horta waa muhiim bal qofka in la yidhahdo horta marka hore codka hel. Haddaadan cod helin aadna xuquuqdaada waad iska dhintay, xuquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xuquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmadinkii aanu mas-uul ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaarka qaataan. Maanta halkan ku daafuraynaa inaanu dadkeenna ogeysino guud ahaan inay furan tahay diiwaangelintii codbixiyeyaasha, islamarkaana ay u furan tahay 5 cid oo kala kaana dadkii aan hore isu diiwaangelin ama qaan gaadhay ee aan hore diiwaangashanayn ama aan horeba isu diiwaangelinin oo dad cusuba, laba dadkii uu kaar ka gubtay ee labada jeer isdiiwaangeliyey, dadkii uu ka lumay kaar ee aan maanta gacanta ku haynin, iyo dadka waraaqda haystay ee bergidooda waraaqaha loo qaybiyey inay maanta ay kaarkoodii qaataan, aynu isu haysanin inay kaar sitaan, iyo dadka goob doorashada bedelanaya. Guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan gaar ahaan gobolka Togdheer. Daafurkii diiwaangelinta imika aan isdiiwaangelinta bisha bilaabayno aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Barbarkay ka baxdaa barbarkay dareen baa la yidhi gobolka Togdheer ficil baa lagu yaqiinay. Ficilkaa lagu yaqiinay wuxuu ahaa in dadku ficil ay ku dhaqaajeen waxay doonayaan. War maanta waxay taagantay ficil waa inaynu dadkeenna soo guro, waa inaynu mataqaana goobaha keenno, waa inayna sida nimi ku wax baxsanaa inaynu baxsanaani aynu ka qayb qaadano mataqaana si aynu diiwaangelinta qaybta lacade u guro. Reer Togdheer guud ahaan, Buuhoole, Burco,
يؤد وينه إن أين هدينا هاي المدد كان يبرشده نكبر على جنو إلى استيوان قليا دد كوي ترتما يان قبل دوي ترتما يان قبل كتقدر إلقار لغو هيا ما نتوح نوبا هنا هاي ولغو حساب تما يا ترو قبل كاننا وقبل فعوين تاريخ له ببلاش بدنا يكون نوريهين ترتنا لغولة جرو قبل كبالاوات قبل بلاش كبدنا يرون هاي هديرو أفكا كشيه قدر نوح معنا إنو سبين ميسو لكن ما أنت فعل بالينا كربا إيرا نصابينا فوالبا إنو فردقة ككعاء يالو الدونية لحدا نحايتيني لوقر شيئي إن استيوان قليان إن استيوان قليان تلمانتا إمانتا الله إذا هميد حسبي معها ميد سياسداد معها وحاي تلمانتا إلا إذا هاي وحوية إن قرق سومالي لان استيوان قليان سومالي لان دو حكوتا على مواد كريستاوح الحق اللي يحي إلا الضارطة وحنقوا الضارطة ديوان قال انت الوحى لقد مارمانا هنا ان قد قليتا كوضا شقينو هدو مركا حلق الدور الشيدة لقانو حق الله إيا عدنا سيان حق الله نهي ما انت تا حق الله ما لها وحقارنكا بلشيدة تدوينها تقدر أي حق نقول ليه هنا نلعنا مو درو استيوان قلي قدر وحى الله إلا هل استيوان قلي oo qofkii kaar hore haysta ee kaartiisi haysta isagu istiwaan gelin baayo oo nabad gelyada iyo kaar qaadashadaba wixii laga waajibaa waanu ka qaadanaynaa marka inta waxa la yeeray dhamaan bixiga turan taqaata diwaan gelinta Nuux Maxamed Cabdi CBA Pro واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها